saddexdii Janaayo wari sanadkii galbaday ee 2020 xisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo dalka Iran ayaa cidka isku shararay kadib markii madaxweynaha doorashada laga gaadkaaday ee dalka Mareykanka Donald Trump warbaahinta u cadeeyay dhimashada taliyaha sare oo ka tirsan ciidamada dalka Iran kaas oo sida madaxweynuhu sheegay ciidamada cirka Mareykanka weerar gaadmay ku dileen taliye Qasim Suleimani oo kamid ah taliyaasha howlgalada Iran ee dibadda ayaa sida madaxweynaha Donald Trump sheegay la beegsaday si loo joojiyo dadaalada iyo faragelinta Iran ee gobolka bariga dhexe waxaana uu xusay in weeraro argoosi ay ka filanayaan Iran dhinaca kale dowladda Iran ayaa dhinaceeda wacad ku martay inay ka argoosan doonto Mareykanka